شيخ رواجة هيلب كيسا ما حلال با هدي و حلال يهي زكاة الفطر ما لغو بحن كرا بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة أو درواقة أما ورابها هيلب كيسة ما لعوني كرا ما المهنة الصومالي ده دحية ده حيسة كلام وعين كوتي من مركز سيرة قاضي وقال ده كيسمايو هي أورك الشباب وحي الفتوى بل أي فليين بقى إن ورابها لعوني marka arrintii meel walbay ku dhagtay oo waxaa la yidhi war nimankii waxay la yimaadeen haddana waraabihii hala cunaa u dambaysay waa la soo weydiiyey oo sbaiga soo weydiiyey oo idaacadaha soomaalidu dhegeystay caalamiga qaar ka mid ah ay weydiiyey oo ma aqaan xalay iyo waxay sii daayeen masaladu marka waxa weeye masale la isku wareeriya maaha waraabaha hilibkiisu على الراجح والله عوني كرا وانا بناي مسألة الشباب نمائي هو مسألة شرعية واحد مسألة أرور ما مسألة دو. مسألة دو حيساق وحيسا حديث جابر وأي وريين أهل السنن يا أحمد وصحيحية الإمام البخاري ترمذي بيهقي ابن حبان ابن حجر وحوجيه شيخ الباني وصحيحيه حديث markaasuu raawigii xadiiska ka warinay wuxuu ku yidhi aqaalahu rasuul llah ma rasuul ilaahay baa sidaa yidhi jaabir mise waa jeebkaaga markaasaa wuxuu yidhi may rasuulkaa yidhi rasuulkaa yidhi waraabuhu waa ugaan xadiidkaasaa masalada asal u ah waxaana qabay in la cuni alimaamu shaafici iyo imaam axmed kutubteenna fiqigana way ku taalaa sheekhu kutubtu akrinayay ee fiqiga ahayd inaad ku marteen baan umalanaya hadiidaan marina minhaajkaad ku mari doonta dabuca in la cuni karo laana madhabka shaafici wa axmed shaafici bal imaamu shaafici caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay fii kitaabi lum wuxuu ku leeyahay dabuca waxaan soo gaadhay buri isagoo lagu kala iibsado suuqa safiya marwo dhexdooda ah suuqa safiya marwo dhexdooda mitqaan labada buurood ee hadda mascaagu ku dhex yaallo dhexdoodaa suuq ahaan jiray suuqaasaa dhurwaayadii waraabaha la keeni jiray oo sida ugaadha loo kala gadan jiray buu leeyahy carabtu waxyaalahay jeceshahay oy ammaantuuna ka mid ahaabay yuu leeyahay imaamu shaafici caleyh raxmatullah masaladu marka asal ahaan waa sidaa waraabaha waa la cuni karaa hilibkiisuna waa bannaan yahay kutubtii fiqiga culimmada ee jirteena waa ku yaallay laakiin su-aashu waxay tahay hadduu ku ooli jiray maxaa hadda keenay in mas'alada sidaa loo ihaareeyo maxaa kicinta keenay waxaa keenaan idiin sheegaya waxaa jira hadal imaamu shaafic uu leeyahay oo laga fahmi karo waraabuhu inuusan micida wax ku dilin ama micidiisa inuusan wax ku weerarin kutubta shuraaxda minhaajka iyana way qoraanoo waraabahan dadka weerarahaya ee xoolaha weerarahaya ee wax cunahaya ee wax raadsanaya ee imtixaanka ah waraabihii xadiidku sheegaya ma aha bay dheheen culimmadu culimmadii soomaalidu madhabkaasay mari jireen waxay dhihi jireen waa mid waddamada carabta laga helo oo nacas nacas ah doqon ah oo sida ugaadh ugaadh iskaba waxba cunin waxba ugaadhsanin waay saasay dhihi jireen laakiin xaqiiqada marka loo noqdo waraabaha jooga caalamu alcarabi dhulkiisa oo khaasatan makiya madiine iyo dhulkii waxyiga joogay ee kutubtu ka hadlayso iyo waraabaha soomaaliya joogaay wax farqi aniga uma arkin haddaad akhridaan kitaabka uu leeyahay alimaamu damiri waa ninka sharxay minhaajka oo ku sharxay
كتاب كيس اللي هذا النجم الوهاج في شرح المنهاج، وإمام محدث وفقيه، والشافعي لي بقى، وحليه كتاب اللي هذا حياة الحيوانات الكبرى. كتاب كاس مركات النقطة الضبع ما دد الضبع انت ادول استاكتوت اخرده صفات كي خصائص ورابها مركات اخرده ورابه صومالي وتلمامي ورابه ضدك عني وهيلب كي صعوني وحولها عني وحب الريبين وهيلب كمركو عنا وحكا الله يريه وكسي لفتي سيبا كتب قواميس ورابها صوري سمركات في رسانة وكاني لوك تكالوتيني marka waraabuhu laga hadlayo keen keeno jooga dhulkeena Soomaali jooga ma waa mid kale warkaas waxa uu ogaa mas'alada yar marin habaabiyay waana mid ka keentay hadda mas'aladu markii la arkay in lala yaalo laakiin xaqiiqadu waxay tahay waraab waa waraab waraabana uga dhul ku tirsan ay ma kala qabta inuu xaray Abu Hanifa ka mid yihiin oo waxay dalishanayaan xadiiskii ahaa kullu dhinabin min as-sibaa'i haram يعني واحد كسته أو دور شوكته يعني أو معله واحد عارن هيك كيس كاسد اللي شنو يمرق حيله معله ولا يوحدون وكدي له فوق هذا قرب هالكاميرا أو حرامين هيك كيس لكن لما ده حديث إسكامه هري ما نيا سأل يسوع فتشنا يا حديث كده هي كل ذي ناب من السباع وعام وكه الله يا دور شوك جد بكه الله حديث كورا waa ku soo aroorayna waa khaas oo mid gooni abu ku saabsay mid kan meesha goonida ku soo aroray midda uu ku soo aroray isaga loogu amal falay qaacidada yani usuliga ah sidaas waa qaacidada saxda ah qawaad al-istinbat kamida wal jam' wal tarjih sidaas weey marka sida saxda ah raajixa ah waraba hilibkiisa waa la cuni karaa وأنا بسأله هو الرئيسي أو حتى ما أصبع تامر كان إنتا كيو كدبو سكات الفطري ما لغو بحين كاره سكا لغو ديغو ورابح أن لا آدين هيلب كسكات الفطري ما لغو كارنا ده خير الله كسير هيلب كود هيلب ورابح هذا نيروبي نوغو ما هي سيدي واحد ترى هذا سيدي سوى هيلب كاللعونو سكات الفطري ما كو بحين كاره ها على الراجح وكو بيحي كرايا وعنتو مرادو هي لكو عنتي هينا سكات الفطر وقالي كرايا والله أعلم جزاه الله خيرا وحسن الله إليه ونفعنا الله به سائل كان